kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan iyo si walbo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna binii soo gaadhay soo dhawaada idilahaantiinba qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka ukraine oo ugu baaqay wax soo saarayaasha tamarta in ay kordhiyaan oo ay kor u qaadaan qiimaha hubka adduunka oo sare kac ku yimid iyo sidoo kaleta sacuudi carabiya oo musiibo ay ku habsatay waxaana la arkaya magaalooyin waaweyn oo ay dab ka qaxayaan warka waxaa ila faahfaahinaya saaxiibkay bidhaan maxaa u dambeeyey madaxweynaha dalka ukraine wuxuu ugu baaqay wax soo saarayaasha tamarta in ay kor u qaadaan maxay tahay sababta ka dambeysa ee haatan madaxweynuhu ooga codsaday wax soo saarayaasha tamarta in ay kordhiyaan wax soo saarkooda marka hore horta dagaalka ka socda guud ahaan dalka ukraine maalmihii u dambeeyey sidii lixaadka lahaa u socday ma ahan xoogaa waxaa laga dareemayaa in hoos u dhac mataqana uu ku yimid taasi oo keenayso in labada dhinac ay isku urursanayaan labada dhinacn ay mid kasta xulafa in uu raadsanayo taasi marka waxay keentay in magaalooyinkii waaweynaa ee ruushka uu ku tamininayay in dhaqso uu qabsado inaysan u suurta gelin laakiin uu doonayo meela qaar in mataqana uu si hoose inuu ku gaaro madaxweynaha dalka ukraine valadimir zelenski waxa uu sameynaya dadaal aada u xoogan nato aada buu ula hadlaa mar walba uu leeyahay war nasoo caawiya waxa uu ka codsaday wadamada reer carbeed iyo weliba wadamada soo saara tamarta wax soo saarka leh ayuu mataqana iyaga laftooda ka dalbay in wax soo saarka mataqana inay badiyaan madaxweynaha dalka ukraine valadimir zelenski muuqaal uu kasoo muuqday madasha dooxa ee qatar ayaa waxa uu ugu baaqay wax soo saarayaasha tamarta inay wax soo saarkooda inay kordhiyaan oo qiimaha hadda waxay soo saarayaan inay sare u qaadaan wax badan ay soo saaraan si oo wuxuu yidhi saliidda iyo gaaska ka imanayo ruushka uu qiimo jab mataqana ugu dhaco kadibna uu u gudbin waayo mataqana wadamada kale sida reer yurub hadda mataqana ku tirsan wax soo saarkiisa laakiin sidaan la wada ognahayba madashan wax soo saarka tamarta la wada ogyahay qiimo go-an baa jira adduunka mataqana ka yaalo wax mataqana intay rabaan ay soo saari karaan ma jirto hadday soo saari karaan mar raa mataqana tartanka intuu bilowdo iyo adduunka mataqana la qaribi lahaa laakiin ma dhicin qiimo go-an iyo wax go-an oo lasoo saaro yaa mataqana ayaa jira marka waxay u badan tahay hadda in hadalka valadimir zelenski inaansan la qaadan doonin valadimir waxaa kaloo isbarbardhig uu ku sameeyey markii dooxa qatar uu la hadlayay duqeymaha iyo weliba muxuu ahaa xareereynta uu ku sameeyey magaalada maribol dekedda ah in ay lamid tahay xalab oo suuriya ku taala dhibaatada mataqana ruush uu ka geystay inay taas lamid tahay mataqana usoo qaatay isbarbardhig ku sameeyey isaga oo mataqana ku beer la xawsanayo in wadamada carbeed mataqana wax soo saarkooda inay badiyaan isamarkaas in ruushka ay ku jabiyaan laakiin taasi suurtagal maaha wadamadana carbeed mataqana waxay la socdaan ruushka la safan yihiin marka kolley wuu rafanayaa ninkii ahaa zelenski dadaalkiisana mataqana waa uu wadaa wuxuuna doonayaa in wadamo badan carbeed iyo wadamo badan adduunka ka mid a inuu soo jiito taasi marka waxay keenaysaa marka ka caawisay isaga in dagaalkii uu sii daba dheeraado okay waxaa sarukac uu ku yimid qiimihii hubka ee adduunka tanina waxaad moodaa inay daba joogto dagaalada adduunka ka holcayo sida ukraine iyo wadamada carabta maxaan dhihi karaa oon ku sababayn karaa inay haatan one wen dagaalo badan ayaa ka socday adduunka oo hadda maaha kii ugu horreeyey horeyna wax oo qiimaha isbeddel kuma imaan jirin ayaa la leeyahay haatan maxaa kusoo beegay baad isleeda si adaba dadki wax soo saara ama hub ha soo saaraan ama dawo ha soo saaraan waxay u baahan yihiin meel suuq geen bay u baahan yihiin marka hubka lasoo saaray aad arkayso waxaa loo baahan yahay meesha hubka asaga ee lagu gadi lahaa in la hela way marka hubkaasi waxaa ib looga helay syria waxaa ib looga helay mataqana yeman waxaa ib looga helay soomaaliya waxaa ib looga helay liibiya marka ukraine hadda mataqana waxa ay noqotay ukraine waxay ahayd dowlad xoog lamaheyd marka lamid ma ahayn mataqana dowlad hadda aan ka sheekeynayn lamid maysan ahayn dagaal badana mataqana ruushka way kula jirtay deris bay leahayd marka hub aad u badan oo casri ah yaa mataqana xaggeeda yaa inta badan yaa la gadanay marka hadda waxaa laleeyahay wax soo saarka hubka maxuu dowladaha reer yurub muxuu ahaa dhanka difaaca muxuu ahaa lacagii lagu talagalay way kordhen baa ladhahay kor bay ukacay sarukaca mataqana ayaa ku yimid weliba waxaa sarakac xooggan uu ku yimid waxaa layihi wax soo saarka hubka maraykanka hub uu soo saaro yaa mataqana kor qiimaka ukac ku yimid iyada oo mataqana ukraine aada looga soo dalbanay hubkaas isaga maraykanka uu soo saaro marka halkaa iyada fursad baa uga soo baxday maraykanka iyo reer yurub
madama reer uu ka soo qatan mareekanka oo mataan iyaga ay haystaan kadibna ugu gudbin karaan taa ka gadanayaan waxa Ukraine een marka ka dhacay fursad baan tan u soo baxay aan halka ka dhax galay maalintii waxa la sheegay in warshadihii dayactiray een baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale toban taangiyada dalka Ruushka in ay gaab isku imaadeen een wataasina waxa sababtay in leeyahay een waxyaabihii lagu dayactir lahaa dibadda uga iman jiray oo halkaas gaab isku imaad een sidaan ognahay ba hub tir badan ayuu Ruushka laftirkiisa soo saaraa oo u iibgeeya wadamada een hadda dagaaladu ay ka socdaan oo hadda ay ka mid yihiin Ciraaq iyo een wadamadaasi oo een ha mal dhig kara een waxa sababay inuu sare u kaco dagaalka een Ruushku u galay sidoo kale cun qabateynta la saaray oto Ruushka dhibaato badan baa taara asaga haysata dhanka cun qabateyn fara badan baa taqaanay saaran hubkiisa ma taqaanay ma dhoofin karo ee kubiisi hore u haysteen ma taqaanay waxa way ee kuma filnaanayaan marka taas ma waxay keenaysaa marka ee hadii uu heli lahaa wadamo waaweyn oo daris la ah ama ma taqaanay caawimaad asoo ka helayo hadda sidoo kale caawimaad uu ka raadinayo Shiinaha oo kale hadii ma taqaan uu ka heli lahaa ee uma baahdeen oo ma taqaan dayactir badan ma taqaan uu heli lahaa sax laakiin ee waxay keenaysaa marka cun qabateyn asaga la saarayay iyo wadamadan qaar oo mataan hubkooda usoo iibgeeyay Ukraine halkaas dhibaato badan ma taqaan ayaa ka abuurtay een halkaas aan kaga baxnay dalka Ukraine iyo sidoo kale to Ruushka dagaalada een ku dhaxmarayo gudaha wadanka Ukraine Saudi Arabia een ayaa la sheegaya in ay musiibo ku habsatay waxaana la arkayay shalay een ilaa iyo xalayto een dabka kacayo een xarumihii kaydka shidaalka iyo sidoo kale to een magaalooyin waaweyn oo haatan een ayaga laftirkooda xalayto ee lala dhacay een gantaalada ridada dheer ee kuwaas ay soo tuurayaan bal leeyahay een ururka xutiinta een bal haatan maxaa u dambeeyay wadanka Saudiiga musiibo een ayaa ku habsatay ayaa haatan la soo sheegay wararka u dambeeyay waxa ay sheegayaan een xutiinta Yemen ayaa waxa ay qirteen inay weerar isdaba joog ah inay ku qaadeen dalka Saudi Arabia ee warbaahinta dawladda boqortay Saudi Arabia ayaa waxa ay sheegtay in gantaalo iyo duqeymo in lala beegsaday keenka shidaalka ee ku yaala magaalada Jidda iyo waliba xarumo kale oo ayagana ku yaala magaalada Riyadh waa labada magaalo ugu weyn ee Saudi Arabia ayaa waxa saas mataan loo galayay way waxa la arkay qiiq madow oo aad u xoogan oo ka kacay warshad ku taala Jidda iyadoo magaalada ay isku diyaarinaysay inay marti geliso tartanka Formula 1 oo ma taqaanay ka dhici lahaa maalinta Axad ah oo barida ah laakiin musiibadaasi xoogan baa ka dhacday Saudi Arabia ee iyo waliba ee Aramco ee waxa la yiraahdaa ma taqaanay keedka shidaalka kuwa soo saaro ee kuwa maamulo way ee waxa la yiraahdaa waxay hadda ay waajahayaan musiibo aad u xoogan maadaama taqaanay keedka shidaalka halkaas u yaalay oo baabay ee afayeen u hadlay militaryga ee xoojinta Yahya Sarriya waxa uu sheegay in kooxdoodu ay gantaalo ay ku weerareen ee xarunta ee Aramco iyo Saudi Arabia dhamaan inay matan ay ku wareen gantaalo aad u xoogan gantaalahaas waxa uu sheegay inay ku dhaceen warshadaha ee maxa taas ee Tanura iyo Rabiq iyo waliba meelo kale fara badan inay ku dhaceen matan ayuu sheegay waxa kale oo ku faanay Saariya in gantaalahooda maanta ay gaareen meel alle meesha ay doonaan hadday noqoto Saudi Arabia iyo hadday noqoto matan ay Bahrain iyo hadii ay noqoto maxa wadanka Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer hor mar tan ay gantaalo ay ku dhufteen marka aad buu ugu faaray in goobahaas dhan ay duqeynayaan iyadoo la wada ogyahay maalmaha dambeeyay inay socotay waan waan la doonayo in laga dhax bilaabo ee Saudi Arabia iyo xulfada uu hoggaaminayo iyo waliba ee xurtiyiinta si loo soo afjaro colaadii daba dheeraatay ee 2014kii ahayd ee socotay ee laakiin waxaa dareemi kartaa in hadda xurtiyiinta ay la soo bixin awood ka weyn toodii hore ee TV-ga Al Arabiya ayaa waxa uu sheegay in ee nidaamka difaaca boqortooyada inuu isbedel inuu ku yimid uu sheegay isbedelkaas oo ma taqaanay ah in diyaaradihii ka hortagayay iyo gantaaladii ka hortagayay ma taqaanay gantaalada ay soo ridaan xootiinta in ma taqaanay gawaabs inay noqdeen ay la soo ma Ukraine beegayeen moogi marka taasi waxay keentay marka in Saudi Arabia laftiisa hadda khalkhal inuu ku jiro qaxda ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee dalka Saudi Arabia meel u qaxana kulli lama garnay waa iyaga dadka uu qaraxay bidana sad ogtahayba in Saudi Arabia xulfadiisu musiibo ba'an ayay ka geysteen wadanka Yemen taasi oo in ka badan hadda laba sanaba aan dhaho ay dagaalo ay halkaas ka wadeen iyo sidoo kale duqeyn waxayna dhulka dhigeen yani magaalooyinka waaweynaa sidoo kale waxay baabiyeen dad aad u tiro badan arintani haatan waxaad madaxweynuhu inay hormareen oo gantaaladoodu waad aragtaa meel walba ayay gaariyaan gantaaladan iyo hubkan ma mid lagu farsameeyay gudaha
وطن كيمان با مسيب وحد لسديك را إن حقيقة كان سدين كان تعالى ده أنت بدل ما حلو دوجي هاي إن أي كسر قاتين أمر إس سي دلك إيران أو إن بدل ما تعال لو حالي وحكى لي أوسو درتي خبراء هو كسمية هراء أوسو درتي كواسي أو كفر سمية جدها دلك اليمن تعسمك وحكى أنت إن هر مريان تمرتوا وحصو صارك أيوة ما تعالى كفاية السنة يخبر ده يده iyo ka faa'iideysanayo hubka macmalka ah ee mataan laga soo gudbinayo loo soo gudbinayo ee marka ee waxa inta badan dalalkaas xulafada la ah Saudi Arabia mar hore mataan ku eedeeyeen Iran inay iyada ay ku hubeynayso ee shiiaca badan wadankaas ay ka saastay een waxa jirtay sidoo kale to een tan iyo inta dagaalka Ukraine uu bilowday een Saudi Arabia sidoo kale to Imaaraadka waxa lagu xamaniyay in Mareykanka dhabarka u jeediyeen oo xulafada u lahaayeen tan laftirkeeda in salaama dhig karo waxay daba joogtaa in khilaafka Mareykanka iyo soo kala dhaxkale wallahi Mareykanka horta laba wajiiro weeye way dhici kartaa inkasta oo muxuu aha xogaya arrimaha dibadda ee Mareykanka ee hadda maanta uu cambaareeyay falalkan maanta ka dhacay Saudi Arabia ee uu yiri maanta aad baan uga xunnahay Saudi muxuu aha xootiinta waxay burburinayaan ama ay qaxinayaan ama barakeeyaan shacabka Saudi Arabia rayidka goobahooda dhaqaalaha ay beegsanayaan marka waa laga yaabaa matqana in iyaga ay gadaal ay ka riixayaan maadaama matqana ay dadka calaaqaadka muddo dheer ila lahaayeen ay dhabarka matqana ay u jeediyeen ama waa laga dareemayay waayay dambaba in uu soo kala dhaxgalay khilaaf u dhaxayo ee reer galbeedka iyo waxa wadamada carabta een aad baad maasantahay bidhan een dabadeyaal war waxaan dal iyo dibad baa idinkaynay intaas ayuu naga dhigay intaan warkan warka xigan ku kulmi doono nabadgelyo.